ilmaha markii hore si normal ah ayaan u dhali jiray. Markii cunugii koowaad leegu qalay ninkan iyo cunugii labaadba, wejiga ayuu ii bedelay oo sidii hore si aan ahayn ayuu bilaabay in uu igula dhaqmo. Cunugii u dambeeyey markii laygu qalayna go'aan deg deg ah ayaan ka qaatay, balse aniga maanan ogeyn islaanta deriska ah ayuuna ila qabay. La soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillaah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan. ku soo dhowaada channelkayna farxiya tobakal family. Gacmo furan iyo saafi iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inagu xiran. Asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin. kama daalaya inaan idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan. fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhowaaw oo subscribe inoo dhe. hadda hore noola joogtana like iyo share iyo comment. like tanoo saaran muhiim ayay inoo tahay in aad like-ta inoo saartaan. sheekada gabadha ila soo wadaagtay magaceeda waxaa la yiraahdaa Sabrin. Sabrin waxay ku dhalatay isla tan magaalada tan Muqdisho ayna ku soo kortay kuna soo barbaartay. Sabrin waxay tiri dugsigii sare markaan dhameeyey ayaa nin isbaranay, ninkina muddo dheer ayaa shukaansanayay. aniga dugsiga sare kadib jaamacad iima aysan suurtagelin oo dugsiga sareba adeerkay ayaa iga bixinayay. kabacdi adeer wuu awoodi waayey inuu jaamacadda iga bixiyo sababta qoys iska danyar ah ayaan ahayn. balse waxaa dibadda noo jirtay gabar walaashay ah oo reerka soo biiri jirtay oo dugsiga sare markaa dhameeyey kadib ayada dibadda markaas mar u dhowlay gashay. alxamdulilaah anigana guri joogtaan iska noqday si hooyo aan u caawiyo. aabbu xanuunsanay oo madaxa ka xanuunsanay guriga ayuu joogay, oo maadaama gabdhaha maanta jooga aniga aan weynaa laba ay baxday, saas la ajligeeda hooyaan guriga ku caabin jiray. waqtigu wuu socday, waayihiina way isgureen. ninkii aan asxaabta ahayn waxaan wada soconay muddo saddex sano ah oo aan ku hayay bal sanadkan usug iyo bal sanadkan usug, balse wax walbo waa calaf iyo qadar. guurkeygii ayaa la gaaray. waa la isoo doontay, tiri Sabrin. sidii gabdhaha loo doonan jiray reerkeyga ayaa reerkii kale iga soo doonteen. waana la bixiyey, la ibixiyey. aroos ayaa la ii dhigay. arooskeyga xilligaasiti hotel iyo waxaasiti lagama tumin, balse guriga oo hooyo ay ku qanacsaneed anna aan ku qanacsanaa ayuu arooskii ka dhacay. waa la igelbiyey oo gurigeygii ayaa la igeeyey. alxamdulilaah gurigeyga haddii la igeeyey waxaa noqday, haddaa maqli jirteen, aroos uur leh. sababta markii gabadha shaashka loo saarayo waa loogu duceeyaa oo waxaa la yiraahdaa aroos uur leh allah kaa dhigo, kama dhacow lagu saar, kama dhintow lagu saar, balse naf waliba geerida waa ay dhadhamineysaa oo qof walba waqtigiisa ma dhaafaayo. Sabrin waxay tiri alxamdulilaah uur ayaan yeeshtay, waxaa noo dhashtay wiilkeenii curadka ahaa. alxamdulilaah ilaah ayaa nagu irsaaqay. waxay tiri curadkii markuu ii dhashtay oo jiro sagaal bilood, uur kale ayaan yeeshtay oo ah wiilkeyga labaad uurkiisii. alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo ilmihii sanad iyo waxay kala weeyihiin adiga laba sano ku dhowood ayay kala weeyihiin, oo sagaal bilood oo caloosha aan ku siday iyo sagaal bilood oo midka yar uu jiro waa sanad iyo bilooyin, intaas ayay kala weynaayeen labadeeda weyn. waa ay ii dhashteen alxamdulilaah. waxay tiri waqtigu wuu socday, waayihiin wuu isguray, haddana uurkii saddexaad ayaan yeeshay oo gabadheyda aad ayaan u jeclaa gabar in aan dhalo. gabar ayaa ii dhalatay alxamdulilaah. wiilkeyga curidka waxaan dhihi jiray ilaahow gabar isii, kii labaad sidoo kale waxaan dhihi jiray ilaahow gabar isii, kii saddexaad waxaan dhihi jiray ilaahow gabar isii, balse gabar ayay ii noqotay alxamdulilaah. gabadheyda markay laba bilood jirsatayne aabbahay ayaa geeri ku timid, allah u naxariistee, oo bukaan jiif iska ahaa oo madaxa ka xanuunsanaa, ilaahay subxaanahu watacaalaa qabrigiisa waasaxa uga dhigo jannatul firdowsana allah ka waraabiyo intii dhimatay oo muuto oo dhammaan. alxamdulilaah waxay tiri guriga hooyaan soo aaday aabba geeridiisii, habeenku aabba oo sakaraadaysaa gabadheyda usoo qaatay aheeday. intaa imaaday iyo labadeyda wiil, intaa waxaan joogay muddo saddex bilood ah ayaan joogay. alxamdulilaah waqtigu wuu socday, waayihii wuu isguray, gabadheydu way laba sano jirsatay, intaas wax uur ah maanan yeelanin.
qoyskeena waa isku faraxsaneen anii ninkayga weligiisa khilaafna ma uusan soo dhex gelin asaga hooyadiisa meesa nooleen walaashiisa hooyo camal u ah ayaa nooleed marka ayaa joogta calashaan markaan dhalo way soo booqan jirtay intaan uurka leeyahay waa ay ii imaan jirtay anigana mararka qaar waan u tegi jiro asaa israaci jirnay ama hadday dhasho ama maxaa ku dhahaa ilmo ee ka xanuunsadaan adii markii dhib imaado unbaa lasoo booqdaa waa aadi jiray alxamdulillah wax dhibaato ah nama aysan ag oolin waxaa dhacday markay inaan xaafadii ka guuray oo gurigii aniga aan deganaa ee kirada ahaa reerkoodii ay u baahdeen oo dhaheen gurigeena kira maaha anaga ayaa degi rabno guri ayaa laygaga soo helay guriga walaashiisa guri u dhow halkii ayaan degnay reerkaygana saas uguma aysan fogeen oo aabbahay hadoo dhintay allah u naxariistee hooyii caruurteeni kale ayaa guriga joogeen hooyana way baxday ayeeyo hooyo dhasha ayaa nooleed oo meel mii a jirtay waxay tiri maadaama idinkii aa korteen oo maanta aa sihayn kirtiin waa kaasa gurigiina heesta hooyadaya ayaa ii baahan hooyana magaalo ma rabto waxaa inoogu yaraay wiil wiilkaas oo 17 jir ahaa oo asagana xilligaasi iskuulka dugsiga sare gebagebo u ahaa alxamdulilaah wiilka markaa guriga waxaa kaloo degan laba wiil oo aniga ila dhalatay oo xaasas leh ayaa degan guriga oo wiilkaas anaga noogu yar wax dhibaataa ma qabo walaalihiisoo la cunteynaaho aniga u imaanayaho anigana xaafadii kama fogay oo laakiin dumaashiyaal oo caqabad ayna dhex taagantahay ama dhibaato ma aha dumaashida weyn waa ina adeertay adeerkay ayaa dhalay guriga lay ku kortay walaalkay ayaa guursaday dumaashida kaleetana sidoo kale reer abtigay baaya iyadana aada ayaan iskugu wanaagsanahay oo dad oo markii horeba walaalo ahaa ayaanahay ilmaha marka hooyo wiilkaasaa ugu yar wiilkaasna wiil kaleetaa ka weyn oo asna single oo xaas aan lahayn marka intaba guriga way ku noolaan karaan dhibaato ma laha anagana 3 gabdhoodaan ahay iyo dhowr wiilaan ahay 3 gabdhood mid ka mid a sacuudi carabiya jirtay midda kaleetana wadamadan yurub ayay gashay waxay tiri waxaan socdaba gabadheydii 2 sano ayay jirsatay 2 sano kadib ayaan uur yeeshtay uurkaas oo aad aa ugu xanuunsaday dhiig la-aana igu dhacday aniga dhan xanuunaan ka bixi waayey 7 bilood anoo ah ayaan bilaabay inuu dhiig iga soo dhaho ama iska marmar dhiig iska yimaado isbitaal leen tagaa ninkii isbitaalka badan oo aan aaday horta uu igu karaahsaday saasay tahay ana ma dhibi jirin oo maanta isbitaalaa jiri saasaa igu dhacday markaa dhaho kale lacag ma haayey anaa faraandigeyga gatay anaa dhegaheyga gata unbaa ku heen jiray calaay kulxaal bishii 9aad markaa saas lugta u geliyey isbitaalo dhowr ahoo aan tagay waxaa lai sheegay in aan qaliin ahay waxaa laygu yiri saabriine qaliin ayaa tahay haasdaalinin dhiigaad arkaysay ma aheen wax caadi ah balaasiintadii ama ibadii ayaa dilaacday taasoo ee tahay haddana ilaahay kuu hakiyey balse ogaaw ilmahaaga inay ibida kasoo horeyso saas la ajligeedana aa qaliin mutaysanaysid oon inaa fuulatid xitaa aysan ahayn waxay tiri aad ayaa u walwalay asaga ayaa u sheegay waxaan ku dhahay saasaa laygu dhahay wuxuu yiri wax qaliin la dhaha ma jiraan 3 caruurtaaba caadi ayaa u dhashay haddana caadi ayaa u dhali doontaa waxay tiri walaashay ayaa timid walaashay hadday imaaday hooyana way imaaday walaashay markii ay wax yar joogtay dhowr maalmood qur-aanaa la saaraay saabirina inta imaaw qur-aanaa lagu saaraa adigana ayay hooyay dhahday inuu ilaahay qaliin kaaga dhigin hadday qaliin noqotana inuu ilaahay kuu fududeeyo labada dhinacba xal waaye qur-aankiia meeshii laygu saaray dhahday guriga hooyo anoo joogay bafooshii qabatay xanuunaada dareemayay walaashay io hooyadayaa i wadeen isbitaalaa lai geeyey isbitaalkii aan ku xirnaa ilaa 7 bilood aan ku gaaray maalintaa dhiigi isku arkay ilaa hadda ayaan tagnay dhaktarkii qaliinaa tahay dhahay ayaan u tagnay wixii qaliinka aa ku noqday iyo sababtiyaa loo sharxay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay tiri ninkii waa uu yimid oo waa joogay balse walaashay ayaa wixii oo dhan dhameysay lambarka ayadaa ii jartay lacagtii saalada ayadaa shubtay waxay tiri alxamdulilaah waa lay qalay oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey wiil waxay tiri 3 cisho oo meesha aan deganaa qol v i b a walaashay ii kireysay walaashay iyo aniga iyo hooyadaya isbitaalkii igula jireen dumaashideena ay imaaneysay oo ninka aniga qabala dhalatay dumaashiyaalkeena cuntada ayay noo keenayeen abowheelow maalintaas wax lacag ah balama weydiininoo walaashay oo markaas imaaday walaashiidoo ilmo lagu qalaayo way fiirsan weysay wax walba ayada ayaa bagaataysay waqtiga wuu socday waayihii wuu iskuray waan kasoo baxay isbitaalkii gurigeyga ayaa la i keenay
غرغي غادي لي كاني ومشي ايان كبحي الحمد لله رب العالمين هذا نمدو وحان سعودي لبس سنة كدباد اوركي افرات ايان يشي اوركي افرات دان يشي ان وحال له قف بكاه بقول اوتاليسي دقاتير بدنا هذا نسيدي عدد هاد ان مري هذا مري وحال يقول لك لاسين المهاجر هذا نورمال واي اديغنا نورمال اتهاي ان قليل كل شيء نلغيابي ان هذا قليل كل اللي نلغيابي لكن سماها ميل او اسبيتال اهين ان كل شيء امور حافظت او كلت اباتا كاغ ايمانيسو واي هاي بلي مركي ايد ما دينا سيدي عدد هاد قران اسساري ايدي معان ايدنا الله نحرستو واي دي متوقف واي لا اي اد سغاشني دور سنه جرأة تي ربي اوتيميت هوي مركي غورغيدي ايي كوسو لاواتاي لبا ويلو يار يار او ابتيغي او دالاي ايي سو كخيساتاي سي هلكان وخ اوو بارتو هوي انو ايميت قرانا هوي سارتاي او اسغ ختا لما ويدين لعقت قران كلا ايغو ساري وخا سيتي هوي ادونكا وخا او جيكليت انو غورغيغي اي دسنادو او ويليغي سنه سيديدا اسكا هادو او وخ اسقا قبسنا اي بربلين اي سبب ميشا كدين وخا كو دهاني حافه درير هوي او سودا قرانا لا يسارا هبلو ee tooqadi hadda la soo dhaafay reerkiga quraanka isaareen isbitaalkii wax walba iga bixiyeen hadda lacagti wadaadada la siin lahaa iyo cuntada yareed oo loo karin lahaa lacagtu la xukuma haye aniga intii ka keenaya ayuu ugu dhahay wixii tiri waan baxay alxamdulillaah wariga hooyaan tagay quraana la isaaray isbitaalka iska daba meereystay waxaa la ii sheegay inaan qaliin ahay oo riximkeygii uu bararsan yahay ama ilaa magaleenkii uu bararsan yahay ee aanan fuulan karin waxay tiri waqtigu waa socday waayey wuu isguraye haddana qaliin ayaa noqday qaliinkii markaa noqday alxamdulillaah rabbil caalamiin walaashay midii maqneed ayaa $300 ii soo dirtay maalinta quraanka aniga la isaaraayey waxay tiri bal isku ilaali ani jebiga ninkaaga maanan fahmini ayaantii qiimeysanin le isxirxiray markii la gabadhi qaliin waayo xaaladeedii ee saas ay tahay $300 moobeelkii ugu jirtay waxay tiri isbitaalkii aan tagay qaliinkii ayaa noqday gabaru ilaahay siiyay bas isbitaalkii waxay tiri qol VIP ah waxaan ku dhahnay qolkaas iyo noo soo qabo markaas uu yiri qolkaas lacagtiisa ma awoodo habeenkii waa intaasiiti qolalka dadka kale ee wada jiifaan gal hooyaday waxay tiri ma qaqaylin karnay bal qolkan ina geeya qol oo maxaa lahay 3 qofood ee jiifeen sariita 4 la iga dhigay sariita 4 dil iga dhigay hooyo ila joogto ilmi ii heenays ana qof la qala ayaan hay hooyaday meel ay seexanayso malaha 4 sariirood qolay ku jirto oo maxaa ku dhahay saliga meesha laga dhigana cariiri ay tahay oo qof walba qof la socdo oo qofkina ay tahay inuu kursiga kor fadhiyo ayay noqotay habeenkii koobad hooyo way iska dhafartay kursigeeda ku dhafartay habeenkii labaad waxaan ku dhahay hooyo gurigiska aad dhimashadii oo adeerkeena dhalay ayaa la ii soo diray alxamdulillaah waxay tiraahday 3 habeen sidii ay ugu dhamaatay bacdeen gurigeyga ayaa la ii soo celiyay waxaan haystay $300 waan rabi inaan qol kireysto laakiin hooyo waxay tiri muran iqeyla ma fiicno hadduu asaga saan gartay qolkaana degina daraad markaa dhaliysa walaashaa ku kireysa hadda $300 ha iskaga dheedheerin wax kale ayay ku qaban doonaane gurigii la ii soo celiyay guriga haddii la ii soo celiyay waxaan ku dhahay war maxaa kaasiya maxay tahay sidaa ii la dhaqantay hooyaday meel ay seexatay weysay maxaa 3 habeen may kursi qof ku fadhi kartaa meel la seexanaa isbitaalka mala mi masaajidka seexdaan qofka kula seexanaayo ee masaajidka isbitaalka hadii la aado aniga qof qalna ahay waxaan u baahanahay kaalma u baahanahay ilmi yara in la ii qabtaa u baahanahay ilmi in xafaayad la iiga bedelaa u baahanahay qofka markii maalinta koobaad la qalo waxba ma qabsan karo adi qaylii muran maxay taraysaa waa iska aamusay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa cunugeygii 4 2 wiil 3 wiil iyo waxaan haystaa ha cunugii 4 waaye waa cunugii 5aad amu yahay cunugii 5aad waaye waa la joogay tiri ilaahu ilmo dambah isiinana dhahay dhahday 3 wiil iyo 2 gabdhooda haystay waqtigu wuu socday waayey wuu isku ruuxuu ilaahay ku qorasay masiigii sidii uurkii 6aad ayaan yeeshtay 2 da'aad ayaa laygu soo qalay 2 da'aadna min 3 sano ayay kala weyn yihiin cunugaan hadda iigugu dambeeyey gabadhii iigugu dambeysay 4 sano markay jirsatay ayaan uurkii 6aad yeeshtay saasay tahay dugsi saraan soo dhameystay xirfad kale malihi waxba ma qabti inaa gurigaygaas iska dhaqdo 200 deganahay labadiisa iskool hagaagso ilmahaaga wax u karso wixii lagu siiyo iska biibiyeyso sababta hooyaday waxaan ka bartay bilba bila lagu gaaraa shina shina ku kab saan yeel wixii walaalahay isoo diraan
waxaan iskaga sii dabaraa. Kontakaan doona maanta saan ku yeelo, saan yeelo, inta ka baxo samee kan uurka markaan yeeshta ninkii dib u gurasho ayuu sameeyey. Waxaan qaadanayay lacag $400 oo biil ahaan qaadanayay. 400 maalintu bisha markay dhamaato ayuu isoo diri jiray oo 28 bisha 29 ilaa 30. Waxay tiri $300 ayaa la iisoo diray. 300 haddii la iisoo diray raashinka gurigaa soo dhiga 6 caruur guriga joogto oo cunuga ugu yar 4 sano uu jiro. Kow ilmaha waxbarashadoodii ku jirta lacagta, koronta ku jirto, biyaa ku jirto, keliya kirada 200 oo asagu uu ku qorayaha ayuu dhiibayaa. Waxay tiri korontadii dhiib, biyihii dhiib, ilmaha iskuulkoodii dhiib, maxaa ku dhahay raashinka guriga soo dhig adiga 300. Siday noqotaba waxaan dhahay maxaa bishaan lacagta usoo jaratay? War ma haysto ilaa suuq xumaa jirto, lacag ma laha, wixii lagu sii waa inaa yaryareysata hay waayahay. Wixii walaalahay isiiyaan ayaan ku sii kabtay tiri. Xaamilan ku ahay bishii kale ayaa hadana dhammaatay. Hadday dhammaatay 500 la soo jirtay. Hadaa weydii wax ma hay waa tiilay dhahay. Waxaa $300 waa tiilay siiyay, $250 ayaa hadana la siiyay. $250 ee ilmaha saddexda ugu waaweyn ee iskuul tagayaan oo dugsiga qur-aanka lacag layska rabo oo biyo la rabo oo koronto la rabo oo kirada keliya asaga uu dhiibayo oo raashinkii oo dhuxushi dhuxushi laba loo raashidanaa bishii oo 1 lor iguma filnaanayso 15 bir hadday ahayso ama 10 hadda isku cariiri xoogaa ay ahayso dhuxushi. Waxay tiri dhuxushi deyn kusoo qaat, raashinkii kala bar deyn kusoo qaat, hadda lacag ma hayo haddana ii dhahay. Bas anoo deyntii wixii qaaqaatay haddana bilaheygi ii dhammaadeen, walaashay haddana sidii oo kale lacag $200 ii soo dirtay. Waxaas dhahay qaliinaa gelaysaa ku dhiman doontidaa lama ogey deynta lagugu leeyahay iska bixi. Dukaankii raashinkaan tagay, deyntii aan iska bixiyey, maamadii dhuxushaan u tagay, dhuxushii aan iska soo siiyey. Hooyaa ii tiri anaa qur-aan ku saaraya, waxba hadoodin qur-aankaaga doota iska gelinin. Hooyaan u tagay haddana meeshii qur-aan laygu soo saaray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Isbitaalada qaliinaatay haddana ii dhaheen. Qaliinkii koowaad haddaan galo waxaan dhahay 2 qaliin aan galo, kii saddexaad haddana qaliin maa ku dhalaa. Aniga qaliinkii marka waa karaahsaday sababta ninkaana weji cusub ayuu la soo baxay oo nin ilmo loo dhala maba istaahilaan isdhahay. Hooyaa mar walba waxay leedanayaa nin gacal ma noqday, gacal oo alla kaa siyaahe, intaa dhalinyartaa iska dhadhal, walaaladaa intay joogaan dabkaaga ma dami doono insha allaahi. Waxay tiri waan baxay isbitaalkii aan tagnay, walaalkay ayaa ila socday iyo hooyaday macaan iyo dumaashiday. Dumaashiday waa walaashay oo kale, waa walaashay iga weyn oo kaleeto. Gurigeena aan iskula kornay, haddana walaalkay ayaa guursaday. Labadeeda dumaashiba waa boqortooyo maashaallah. Waxay tiri sidii maxaa la dhahayay isbitaalkii ku tagnay, asoo gafuurka taagayo ayuu yimid. Hadoo imaaday waa la isaxiixaday, asiga walaalkay ayaa isaxiixeen. Haddii la isaxiixay saaladii aan galay, gabaru ilaahay siiyo haddana 3 gabdhood 3 wiilan haystaa. Iskamaba waaline walaashii ee dumaashidaydii qol oo VIP ah oo 2 sariir taalo iyo cunugta sariirta la gelin lahaa ayay ii kiraysay. Soomaali Sudaaniisa markaan ku dhalay qolkii ii kiraysay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Saalada markay suuxdintii maxaalaha saalada laiga soo bixiyey oo la isoo hahabeeyey qolkiiyaa la ii keenay. Qolka haddii la ii keenay ninkaan adiga ma aragtay, gabadhii maxay dhashay, qaliinkii ilaahay ma kasoo badbaadiyey, saaladii ma kasoo baxday, markuu qalinkii intuu qaaday oo saxiixa ku dubayaa aa ugu dambeysa meesha uu iska dhaqaaqay. Walaaladay, wiilasha aniga ira dhashteen, hooyaday macaan, wuxuu abti dhalay, wuxuu adeer dhalay, meesha waa la wada buuxay, walaashiisana maysan imaanin oo xumaannagman aysa dhexiinin. Bas qolkaygii iska soo galay habeenkii maasha allah tabaarakallah. Hooyaday macaana ila jiifatay oo sariira inta taalo, gabar kaloo abtigay uu dhalaana la seexatay oo dirin dhulka dhigatay iyo barkinteeda oo qolka haduu adigu kuu kiraysan yahay cid kaala hadli karta malaha, intaa qof oo aragtida kula seexanayso, musqushaada gooni ay kuu tahay oo shalay 4 qof wada hal musqul laisla wadaagayo oo 4 sariir oo qolka wada taala idinka wada dhexeeyo, nimana usoo gelaa marada waa iskaa kaa dhaceysa, adi xaalada iskadlaak, hadda waa ku faraxsanahay inaa keligay qol digo. Bas alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Maxay dhashay gabadhii? Maxay dhashay? ilaahay ma furtay? ma kala badbaadeen? intaba soo ma dhihin. Bas maalintii dambe
habeenki isbitaalka waa seexanay maalintii dambe maray tahay barqadii 11 barqa camal asoo isoo barfuumiyo dhexda soo dhuuqsadayo oo soo iska siinaa jaakeynayo oo yimid hadduu yimid rabsashanka iyo tag wuxuu ku yiri heblaayo qol intay ku jirtaa camal qolkaasi ku jirtaa hooyo musqushu ku jirto ayuu isoo galay gabadh yareedna maxaa la dhahayay banaankii ku maqneed oo gabadhii diriista waa jiifta gabadha abtigee dhala banaankii jirtay hadduu isoo galay fiiri oo adiga aniga lay maalid ugu tahay maxay taa qolkan aad degtay maxaa asanay qolka aad degtay qolka aan degaha ka hadlina intay ugu ogeedaan ku dhahay intay kugu ogaala reerkaaga kugu ogaayay asoo murmurmaayo hooyo soo baxday haye hebel hayad waa fiicana seed tihiin waa fiicana haye maxaa la dhalay wiil amis gabar asi tir hooyo wuxuu ilaahay siiyey dhashay alxamdulilah hadday ii caafimaad qabaan labadoodaba gabadha oo fiifiiris u galo oo gabara ii dhalatay miya ahaa oo bareeji waa markaa saddex wiil iyo saddex gabdhood waaye iyo wixii kaloo ilaahay oo keeno asaan waxaan dhihi tiri haddaan muslin xalaal aan ahay ilaahay ubad kaloo adiga aa dhashay ii ma saariyo haddaa adiga ubad dhali weysay manaag ubad dhashaa la weynaa oo ugu dhahay marka hooyana meesha fiirsana iga aamus ii tiri af adkida iga aamus asigii meesha hadhadlay haye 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 macsalaama ho eedu waa sii baxay oo ku dhahay hooyo naayaha adi maxaa ninkaa ula muruntaa markaa anigii aragto hooyo waxaa dhahay irida markuu kasoo galay saasoo ii dhahay marka ma aqaani xaalada alay kula xaal isbitaalkii saddexda habeen hadaa ku jiray ii dhamaatay lacagtii qaliinka wixii oo dhan 500 iyo xoogaa ayay noqotay $500 iyo xoogaa waa iska ogtihiin isbitaalada xaaladooda alxamdulilaahiye waa la bixiyey tiri walaaladay hooyo wixii wiilasha inta joogay iyo tii sacuudi jirtay xitaa hooyo maysan caafinin iyadan meesha lagu guursaday qadaaminimi aaday meesha lagu guursaday waa laisku soo dadaray adi lacagtii waa liiga bixiyey $700 lasoo hartane mobeelkaa laygu shubay oo markaa uurka lahaay walaashii $200 iisoo dirtay saaidiin sheega gurigaygaa laiisoo celiyey oo qudad midii ugu xumeed ayaa i gashay waay shale markaa ilmaha caadiga u dhalaysay lacag yaraa ku bixisay dhaliinkeyga oo umulisadaas layska siinayay oo intaa marmarka qaarna gurigaa laygu keenay maalinta ugubka ahaa cunugeyga iigu horreeyay keliya isbitaal ku dhalay labada kale gurigaa ku dhalay hadda isbedelka qaliinka ma anaa gacantiida ku keensaday maxaa la dhahay isbitaalka ma anaa doortay qof hooyo qaliin inay ku dhasha rabta miyaa jirto maxay tahay naceebka ninkan uu ku qabo waase la hadlay bis waxaan ku dhahay markaa 7 beri camal aan dhalanahay waxaan ku dhahay walaalo waxaad damacsan tahay ayaan rabaa inaa ogaado aniga ilmaha indayda umaana dhalinaa ku dhahay hooyaday iyo walaaladay ilmaha umaana dhalin adaan ilmaha kuu dhalay maxaa iga damacsan tahay war naag la qalay oo isbitaal ku jirto maalinta isbitaalka la geynayay aan kasoo dhaqaaqday nolol iyo geeri aadan kusoo hubsanin maalinta dambe adoo isjaakeenis intaa timid aflagaadii caay iyo lacagtii kaa bixina aa meesha la timid aan kharashkii aan ku dhalay iyo xitaa cunuga xafaayadiis xitaa aadan gadanin maxaa damacsan tahay waxaa adiga damacsan tahan damacsanahay ayuu ugu yiri marka okay waxaa aniga damacsanahay maa damacsan tahay haa waayahay la arki doonay aan ku dhahay aday ku dhigta ama dhaqasho diyaar usoo noqo ama inaa iska kay dhigto oo inaa ifurto ama inaa toos ii dhaqato diyaar usoo noqo walaahi labaduba aday kaa fulaan intuu idhahu iridika degay waqtigi waa socday waayahi wuu isguray bishii hore maxaa lii siiyey $200 haye waataa bisha oo hadda aan dhalaayo waaye bishiiyaa dhammaatay haddane 28 la gaaray wax lacaga lama soo dirin raashiin oo dhan guriga waxaa ka yaalo 4 kilo baasta makaroni ah iyo 2 kilo maxaa ku dhahay baasta dhaadheera bariis waa dhamaaday bur waa dhamaaday saliid waa dhamaaday kan waa dhamaaday bis ilmihii maalintii dalacbilaashii baasta laiskaga kariyey lacag sooma dirin waxaan dhahay habeenka buku yimid maa birka maa soo dirtid wax la-aanaa jirto see wax lagu soo shaqeynaa ma dhaheysid maxaa kaa qaldan hababa qayloo galay $200 haf la siiyey $200 lasoo diray waxaan dhahay $200 haddana maxay tahay wuxuu ugu yiri adiga hawar fadhiisa legdan la fudud intee lacagta laga keenaa malihiide maxaa waaye maa la soo booday u dhahay saa $200 ku keenay maa og tahay ileen meesha ruufiyaani ma kala ka socoto walaalada yaani $100 ay iisoo diraan ama $200 hala iisoo diro ama $300 hala iisoo diree
وحب جدال ممارسيستو سببتا إلمها مركي مركان إلمي سدح دي واوين هدبيا كورين والله بيقول إيه جبرة إسكو حكتو وإيه قد يديري هنا أنا كبال الربع سروال كهوي وو قابتي مركي مركي إسكول كال الربع هوي ساعد هبل الربع هوي كبال الربع هوي حجاب هبل صوبحي هوي سان أنا اللي ليه تري خير الله سيا ولا شيء بهرب كذا مركان عناه تري سي إيكابيس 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 والدالي لابدي بقول مركو كياني آني جوان فكري تريناب أمولانكو أحاي أموشيانكو حانون صدي و آد أو تعباني أوركاسن آد أو جرد ليغا حتالي وشوبي وحي تري الحمد لله تكان كيان تغي راشينكي بقول دور أنكسو أديكتي قرغا كيان صدي بيهي إكورنتادي إيوحيان إسكبي بحيي ولا شيء ديا هدانا بقول كنت دور إسو درتو إستر ولا شا أمولواي بقول كي كنت كينا هدانا واسكو كباي هدان اسكو كباي وقت واسو عدو باي واسكو ري هوايا وطيق مركا هوايا وحانا هاي أنيجي هبل أيان دعبكا هاي ولا كي أيان ربايناكو ناكو دعبي هدو هاي دين محاو هذا الشيء محاجري وطيري ساسا دعدي ساسا دعدي ساسا دعدي بيشا ساسو يالي أفر بقول أول بقاد جري أفر بقول هوي قرقا سمحي كسو قويسا أو لح عرورة إيه شن عرورة إيه جوكتو أو سان إيه تاي أو كان إيه تاهو إيدي بحي تيري هو يددان بن هي سنين وحي عنان إيه ميلي سيحدان وحو إلهي كسيو إسكير يريسو أو قرقاقا نبدا هويو أو كود عيناه راشين إيه بيل وحلا قد بقيليا ما أهاني أنا هي بلاي لهاد لايو إني وحكو صادرتو وحان كلها ولاشي هوي بيل إيه وحلا آن إلكتي ما بجرتو بيشان حتى بقولي كنت دول ري صادرتي هوي كيستاد الله بو بركيو إيه آمسي إتر وحيا باس وحلا شيئا ما أهاني أنا بحي تر عيل اسمن عنايو أيان قوري جو صولابتي هدا قوري جو صولابتي أساق لابدي بقول هدو ديبي قوري جو هرتا لغا مقرا عدو أو أساق أنا لما قرا عدو ألي سيدو إلي دس كدقا عشان أنا ما صودونتو أو محاكو لهاي هبينك حيلة دنبوي مادا كو إنتا أنا سدح دا عنوك لأي بقاني كهرني قوري جو كاقرا عن جري وكا عشان جري ilmuhu casharada u maraajiin jiray hada ilmihi aniga leeblay ku ximaabo aniga alxamdulillaah la dugsi saraan bartay waa ku filanahay wax aqrintooda quraan waa la soo baro aabahay ba macallin ahaan jiray alxamdulillaah oo aabaha markii dambe madaxa laga galay oo madaxu ka waashay allah u naxariistay waxay tir markii ilmihiiga casharku akhri ada hooyo isku buuqday oo hooyadeedna dhiyir gelin iyo waa ku duceyna intay uu la fadhiiso oo meel ay u carareyso iy meeli aad toona aanan aqoonin oo cabursan ayaan noqday oo meel aan ku ciilbaxo ama meel aan ku furto aysan jirin ileen guriga walaashiisa guriga ku dhagan ayuu naaku qabaa gabar garoob ahayd oo wiil iyo gabar haystay wiilkii aniga ka qaatay oo ay labadood inta isdhaacdhaabiyeen lahay labada cunug mid adaa iskale midna hooyada iskale wiilkiisu ka batay gabadhii iyada haystaa walaashay waxay yihiin saahibo isku dhinto ay yihiin haddana gurigooda dhexdo iskaga furan yahay aniga marka xaafadaas u soo degay dad kama aqaani reero wareeg iyo reero warshaqsheeg iyo waxa sanameeshi suuqa bakara ii dhow adeegay galbihii aan jaf ka soo siistaa hilibka subaxii karsan laa xitaa meesha ka soo gataa oo galbtii adeeg hilibka wax dhaw raqiis waaye sababta naag waxaan ahay biilka ku ceelan oo kun kun ku dar ku jirto markaas walaashiya ila meeshaan buu soo ku hayso maxaa ka maqan taa saacad furaha saclaaq loogu soo diraaye aday kulu goynay maahine aday rabtaa inay hantigu ku dul sameysay an waxaas dhan waxba kama ogiyo biryaanka ahay alxamdulilaah kabaran intaa saddexda cunug dhalaayay ee ilmahaas laygu qalaayay cunugka koowaada ninkaas bedelka ku arkay socday ma lihiin laba caruura loo haaya xaamilana waa luu yahay ilaaha ku dhaartee inuu naagtaas qabane war aan ka haaya malaha subaxii irida haduu ka dego ilmahooba bixin oo iskoolka inta isku diyaarinaya inuu baxaa guriga walaashitoo galo irida ka dhex furan yaa kuu sheega adig cid kuu sheegaysa gurigiisaasoo tega meeshuu ka quraacana meeshuu iska baashaala meeshuu ka baxa waxba kama ogaani wax aan ka ogahay ilaahay unta mala hal guri aanoo dhexeeya walaahi wax wax kuu sheega marka lama waayo ee wax wax kusiiya arki maysid waxay tiri waxaa sidii iska ahaadaba isciil kaamiyaba bishiya haddana sidii iigu dhammaatay labo boqol oo dollar waa tii liisiyey boqol iyo konton dollar ayaa liisiyey soo ninkaa marka dagaal diyaar uma aha
ninkan dagaal ayuu diyaar u yahay oo maanta wanaagkayga ah maba rababa. Bes 150 dollar moobeelka dhidhidhidhig lay u soo siiyay. 150 dollar lambarkiisii aan ku celiyay. Wuxuu ugu yiri, marka maxaa kaasi lacagta maxaa u soo celisay? Asaa ku dhaha, adiga maxaa damacsan tahay? War meeqa bilowadan kuu aamusanahaan ku dhahayn? Bishii 300 aa soo dirtay, bishii 250, bishii 50 dollar, kow 50 dollar oo jirtay, bishii kale 100 ruf, saan 250, 200, 150 ay maray aan ku dhahay, 150 kaali aan ku dhahay, adi buug qali soo qaaday guriga ku maaray, lacagtaas mobilkayga kuma soo diri kartid. Asuu yiri, waaba kibirsan tahay, meeqa lacag aa ku aruurtay? Taleefoonkiina wuu ugu damiyay. Bishii ilaa iyo bishii 5-teeda laga gaaray waa iscaburinayay. Bishii 5-ti markii la gaaray, bisha 8-deeda hadii la gaaray, ilmaha iskoolka waa laga soo raacdayna. Macalinka dugsiga laga yaabaa keliya inuu ku samro oo ilmihii ciqaabo, dhaho lacagta maxaa u keeni weyseen. Waxay tiri, walaashay taleefoonka dhan horta waan dinsaday. Maalinta 6-da bisha la gaaray, gabadha yareeda naaska nuugaysa soo xambaartay. Ilmihii kale waxaan ku dhahay eedadii irada uga garaacay, waxaan ku dhahay abaaye ilmaha korka ilaali, aniga waa baxayeen. Wax daran ma jiro, maya ku dhahay wax daran ma jiraan. Gurigaygana bahtagini gabar abtigay oo dhalay xaafadeeda aad, sababta hooyo way isoo celinaynay, bax gabadha abtigay oo dhalay xaafadeeda aad. Gabadha abtigay oo dhalay haddana ninka qaba haddana qaraabo leenahay. Guriga haddaan tagay waa lay wareystay, maxaa kugu dhacay saabirine, sey wax kaa yihiin, xaaladaada ka waran, ilgooyadan kaa muuqata maxay tahay, war bini aadanba uma ekiye tiri, umushaa ku jir uurkaa ku jiraday, umushii barbaleen iyo buuq aan dhammaanaynin, biilka fikir, maanta dhan ma walaashaa ku kabayso oo sey kusoo shaqaysa lacagta Ilaahay uu ogyahay, calay kulxaal oohin ayaan halkii afka furtay. Haddaba qaybtan intan ayaa kusoo gabagabaynayaa, hela soco qaybta xigta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.